xildhibaanada baarlamaanka cusub ee kooxda tumada kulankoodii koowaad fadhigoodii sideedaa ayaa ansixiyay ajandihii madasha shirka oo ah magacaabisa guddiyada qabanqaabada doorashada madaxweynaha dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo shir guddoominaya ayaa xildhibaanada ka codsay inay ajandaha ansixiyaan, kadibna wuxuu xusay in 32 xildhibaan ee degan doorashadooda ay tahay garbahaari loo ogolaa in si kastaba fadhigaan ee goobyo ka aadan, balse fadhiyada dambe xal laga gaari doono arrintooda. Intaa kadib xildhibaanada ayaa fursad loo siiyey in muddo saacada iska soo dhex doorto 16 xubnood oo ka mid noqon doona guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha cusub ee dalka oo dhowaan loo madlan yahay in dhowaan lasoo doorto. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe ayaa shirka soo gabagabeeyey. Hawshiyaan kala qaybsanay inteeda badan waa lasoo qabtay, magaciidii intooda badan waa loo soo gudbiyey, in yaraan uharsan dadkii ayagaasna ayaa lagu soo wareejiyey. Sidoo kale aqsiyaan badan insha allah waa usoo gudbin doonaa. Hadda waxaan idin aqrinayaa magaciideeda soo gudbiyey. Kow, xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamed. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan. Xildhibaan Nuura Mustafa Mukhtaar. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Nisaan Meri lagu yaqaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macdum. Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug. Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid. Xildhibaan Fardows Maxamed Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye, magacyadaas waa nagaa isdiin. Waxaan si degdeg haddii alle noo soo gudbin doonaa xubnaha noo harsan, saddex xubnoodaa noo harsan, saddexdana sidoo kale aqsiyaha badan bilaaca insha allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aad u mahadsan gudiga ilaahay ilaahoo doona maestro. Waxaan rajaynaynaa in kogsi si degdeg u qabsan doono. Maanta shirkeenni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan idin sheego koorankii ii soo gudiyay boqol konton iyo todoba waxaad ogtihiin in aano nidaamku waafaqsanayn inaynu kala jiraan oo khilaaf sababay tiradii 207 iyo shanka badan haddii sida loo maaragtay oo maaragtay nidaam khilaaf sababay inaynu ku dhex jiraan oo aan tiradeenay sidii isduug ahayd ahayn oo maaragtay dadka doon karin oo iskhilaafsanayn la fadhiyaan. Sidaa daraadeed anigu oo khilaafku yaraynayno ixtiraamayna muwaadiniinta soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aanu ixtiraamayno, yaa waxaan maaragtay aan samaynin inaan maydaano hebel kaahebel kaahebel kaa midanihin. Koorumka sidiisi kalaba looga buuxa koorumkeena waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamij sidaas dabaatad dhexdooda ka taagan tahay, maanta midan dhahayno ilaa waa ilaa kaca kabeeshkan ka baxa midan dhahayno. Laakiin waxaan ogaanaysay walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeedba madaraska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo markay soo fadhiisana ay noqon doonto dabaasha aan maaragtay buuqa ku jirin oo si sax ah anagooda isku waafaqsanyahan baa soo fadhiisana maanta taasina dogaatimaa haddana anagoo kuma darsanayno koorumka arrimahana arrimahaoo kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxda meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajandaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajandaheennu wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sidaa ay hoos u dhigtay magaajiraha
dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed